madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayay ayaa ka soo degay madaarka Ciqaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Djibouti, halkaasoo wadahadal uu ku dhex maray madaxweynayaasha waddamada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Jidka dheer ee isku xidha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa iyo qasriga looga arrimiyo Soomaaliland ee madaxtooyada ayay dadweynaha reer Soomaaliland tumnaayeen iyagoo ku dhawaaqaya ereyo lixdan oo ay ku taageerayaan gudaha madaxweynaha Soomaaliland uu ka soo hooyay siyaasadda arrimaha dibadda iyo himilada ictiraaf raadinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii uu ka qayb galay madal Soomaaliland fagaare caalamiya ay ku garnaqsatay kuna soo bandhigtay xaqa ay u leedahay inay hesho ictiraaf buuxa isla markaana looga garaabo dhibaatadii ka soo gaadhay midowgii ay la yeelatay Soomaaliyadii Talyaanigu xukumeeyay sanadii 1906-62 Juun. Yar iyo weyn shucuubta Soomaaliland umay ka harin soo dhoweynta waqtiga madaxweynaha Soomaaliland hoggaaminaya ee dalka ku soo guriyay noqday. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galay munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, shurgudoonka baarlamaanka Soomaaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubno ka mid ah golaha wasiirada, aqoonyahan, culimo diin, madax dhaqameed, haween iyo badi labeenta Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal qiimo badan madasha ka jeediyay. Shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa. Shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay aan African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax banaan cid ka wakiilahi loona xilsaaray dowladda Djibouti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arintaa dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horan tahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u mahadceliyay cid kasta oo soo agaasintay shirka wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsomay dalka Djibouti. Dhammaan haddii aan Soomaaliland nahay, anoo afka dalka Soomaaliland dhulka hadlaya, cidda shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo iyo dowladda Djibouti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo u gashay. Aad iyo aad bayn ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanayna taariikhda. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bogaadiyay guddida Soomaaliland u matalaysa wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya dadaaladii ay muujiyeen intii uu shirkaasi socday. Guddida wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii u aqoon iyo awood haya maanta shirkaa kaga qayb galay oo isla socday oo tartan lagula socday iyo wasiirada. Halkaa waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u adag. Waxaa hubaa shanta halkaa fadhiya afartaa wasiiriyaad saddexdii cisho u dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkii ugu soo horreeyaan tobankay soo baxayeen saacadda qadada moolinta kale kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadaysay dhiigu karayaa banaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiib darro waxay ahayd dadkan aan murmayna waxaa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxa jira nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo guraday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa laakiin dowladda Djibouti baa guntigeeda isha iska dhigtay madaxweynada oo isha soo taago iyo maa waa la kala garqaadanaya waa inaanu soo saara kubikeyn lagu wadayna waxaa la weheliyay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanayay waa loo kala garqaadanaya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay waajibaadka saaran shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga rabo.
Soomaaliland waxa laga rabaa si aynu u gaarno guush oo nimanka inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maantana wada leenahay ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno waxaynu u baahannahay dhowr qodob baa laga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Yaa dad sugunaya wax siinayadii dad xabad ayaa la hadlaya. Taa waxaanu leenahay haddaanu ceelyata inaanu adduunkii la soo hadalnay walaalayaal horta naabaad aynu ku wada noolano xalkeena caqli aan ku dayno oo hala daayo qabaail heblaa qabaailhebla ciidan soo urursatay. Waa laba, waxaa laga rabaa Soomaaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata oo aad dad fishan leh aragti dheer leh ubadkooda dowladba u dhisaaya dadka wanaag kula macaamilaya la maal gashan karo loo iman karo wax lagu aamini karo oo lagula shaqaysan karo. Saddex, waxaa laga rabaa inay Soomaaliland dhabar adeegay u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi ah u soo mareen ay ka muuqata inay fikishan ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda. Ku socon mayso in inankii hela bahalkan yara telefoonka intuu meel istaaga yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan waxba rahayn. Inankaanu waanayn inoona dhegaysa waxaa la soo maray waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin booshii anagu aanu soo marray tii aabbaha iyo adarkaa ku dhicin dadku baabaaday ha ku dhicin ka tasho waxaa doonaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin waayey limo u diray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Soomaaliland. Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaalle ee xisbiyaleh waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas-uuliyad oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baa lah ama siyaasi baa lah markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Soomaaliland dalka xagadaysa aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fuqfuqo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso meel ku gaari mayno. Caalam baynu u tegaynaa, af Soomaaliland baynu ku hadlaynaa, waxaasaanu haybaanu leenahay waanu faanaynaa, waanu ka wanaagsannahay, gob baanu nahdo seen aan naho. Waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray ka weliba saa yeela. Waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka, waa madax dhaqameedkii dalka, waa doorasho, waa niman kale u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meelkiisa. Ixtiraamkaasu dhaqankeenu u yimisay, waanu ixtiraamaynaa annagoo siyaasiyiin waa ka dambaynaa. Koofiyadii baa noo sidaa sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada. Waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono sameeya dee suldaan markaa ma tihi waad ka baxday xayndaabka. Waxaa jira nin muwaadina oo reer Soomaaliland ah oo 7 sano jubid ku xidhnaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darrada inaan xukuumadda tiisa helin. Waanu kula hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa insha allahu seenatijoorkan ku yaalin.